Raiisal Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xalay gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo yeesheen Golaha Wasiirada ayaa qaaday Talaabo culus oo lagu bogaadiyay taasoo ka dhalisay ama falcelin xoogan ka dhalisay baraha bulshada ee kala duwan. Sidoo kale Xamse ayaa mushaarkiisa la sheegay inuu ugu deeqay dadkii ku dhaawacmay weerarkii Jimcihii Al-Shabaab ay la beegsadeen shacabkii ku sugnaa xeebta Leyda ee magaalada Muqdisho, iyadoona sidoo kale dhammaan xubnaha Golaha Wasiirada ay mushaarkooda qayb ka mid ah u jareen gurmadka loo fidinayo dadkii ku waxyeeloobay Qaraxaasi. Golaha ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay lacag $500 million xukuumaddu ugu talagashay inay siiso dadka waxyeeladu soo gaartay Qaraxaas, taasoo lagu kordhin doono lacagta gurmadka ee haatan ballaarunay. Lacagta ayaa lagu talagalay in lagu taageero dhaawacyada iyo dib u dhiska nolosha dadka ku dhibaatadu ku gaartay weerarkaasi baalnimada ah ee lagu xasuuqay shacabka Soomaaliyeed, kuwaasi oo waqti ku qaadanaya xeebta Leyda ee magaalada Muqdisho. Wiilkaygiiyow hee iso tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar, war meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo alayle haba u labayn Somali Sudanese Somali Sudanese Hospital SSSH.